وحان بلان حكر نكاق عليا وحليا كور فاليو اما اساس اياه انان اما ندى دل كانوا ليها ايان وحفظه انان عدالة كشقيه ويا انان ضدك سبوكا مدريالكا انقع عصينو ونعاونه كانو فير صدو سيدا حدا رين رين تا يفر حدا لغوغو صدو ويا غوشا دا مدحوين نمو او ان غرب لغو سيدا دو مغندون تو مركا حماسا دا دو اي حيساها غوايان غاوي بيري بوري لكال توبتي اما امي لغو لسو او لغو كيديو مركي اي وحتر وباهدان لغو جوابو وحا اي موقتين ادن وحقبت كوين كان دوان كان مدح دي كاهو ريسي ادن كيني دونين حدا با انتان اوغا هيان كوشا غو مدحوين ماشا اي باشا اي اي ناد كدوبتان اي لميت هاي اي ناد كو جرتو امتحان اي كرمرياش يسو ادون كوردن جوغان لمبر كا كوباد نينا عنابد قليادا لمان مشارحين تيكو قلترتان تاي حيل كمدح وين نمو وحاو امان كو واحا كالين تا كوباد هادي اد اوك تهي اي هادي كلانا مدح وينها اد حيل كا كلا وريق دونتو اي اكو اولو ليا لبا كن لبا ايو طبان كي ان او حاسلين ايو دل كا اودان ايو دو آن فيلا ايو انو سان وحبا كرنيبان وحا او كيني ماشا اي مانت تاغن تهي wixii loo qabayna waxa lagu iloobi doonaa sidii quruxda badneed ee uu go'aanka u qaatay wareegii labaad ee doorashada shacabka kuubanaan baxay oo qarkood ay caruurtoodii kala lumeen farxadda ka dhalatay inaad madaxweyne noqotay waxa ay doonayaan dhaqan aad kula tacaasho nabadgelyadooda oo ka duwan kana cadkii ay soo arkeen sanadihii tagay ma filayo inay ka saari doonto hal heesada qurxoon ee guushaydu waa guusha shacabka danta dalka iyo dadka iyo xamaasadaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool ay caanka ku yihiin aragtida maamulka iyo dowladnimada ee qabtay in xukuumaduhu ay la kaliyoobaan haysashada awooda sanduuleynta oo macnaheedu uu yahay in hubku uu ku jiro gacanta dawladda iyada oo aan muwaadinku ka cabsaneen muwaadin kale oo la siman hadda waxaa xukuumadda xilkeedu dhamaaday la heesta awoodaas ururo ay ugu horeeyso xarakada Al-Shabaab sidaas oo kale waxaa jira dhinacyo kale oo aan muuqan hasa yeeshee taagan daaha gadaashiisa haddii ay dadweynihii ku banaan baxay dalka oo dhan waayaan qodobka xasilinta nabadgelyada waxa aad weyn doontaa taageerada iyo niyadda ay maanta hayaan sida awgeed waa inaad ogaato in muwaadiniinta xamar ku nool uu dareenkoodu isku bedelayo sida qabowga kulaylka maalinta iyo habeenku isku bedelayaan waxaa laga yaabaa in farxadda iyo banaanbaxyada lagu dhigayo ay ku geliyaan reenreen iyo isku bogid balse ogow in ujeedka farxaddu ay tahay su'aalaha imtixaanka adag oo dadweynuhu ay diyaarinayaan dhinaca garsoorka lama filayo inaad sida uu garsoorku ka yahay waddanka aad dhalashadiisa heysato aad ka dhigto kan Soomaaliyada cusub ee lagu doortay balse waxaa laga filayaa inaad qofna isaga oo adeegsanaya awoodda dowladnimo uusan dulmin qof kale oo muwaadin ah taas oo sababtay in muwaadiniin badan ay ku dhintaan kuwa kalena ay barakacaan qaarkoodna ay dalka ka cararaan iyagoo la baxsanaya aragti siyaasadeed oo ay qabaan xabsiyada waxaa ku jira muwaadiniin aan la maxkamadeen hase yeeshee muddo dheer xiran waxaa jira kuwa loo qabtay tuhun balse si loo daayo ay u baahan tahay in qaraabadooda ay bixiyaan lacag aan la aqoon meel ay ku qoran tahay habka loo qaybsado howlaha qaranka waa meesha ugu qurunka badan ee ceebtu tal hadda waxaa xamar ka jira oo socda mashaariic ay ahayd in loo tartamo hase yeeshee ay madaxdii ka horreysay siiyeen saaxiibadood ehladooda iyo hay'ado laga yaabo inay faa'iido wadaag yihiin kuwaas oo qarash badan oo aan horey u jirin ku soo rogay nolosha muwaadiniinta taas oo qayb ka noqotay sababta uu dhaqaaluhu ugu batay qayb ka mid ah bulshada halka qayb kale oo badanna ay soo istaageen sabool dad badan ayaa kuula imaan doona hindisaha mashaariic yaryar oo dhaqaale lagu sameyn karo balse culays dhaqaale saaraya muwaadiniinta tusaale in la sameeyo hay'ad aan sharci ahayn oo ka shaqeysa dhoofka xoolaha ama maamusha meelaha danta guud ee dhaqaaluhu ka yimaado si aad ceeb la'aan u ahaata madaxweyne mashaariicda noocaas ah waa inay maraan tartan ayna arkaan baarlamaanka dhalinyarada iyo dadka taagta daran oo aad ku ololeysay inaad wax u qabanayso mushkiladaha haysta waxaad ogaataa in qaarkood ay ka shaqeysan waayeen xamar laba sababood awgood midda hore ciidanka ayaa marka dhib uu dhaco waxa ay sameeyaan howlgallo sidaa awgeedna waxa ay soo qabtaan wixii dhalinyaro ah oo ay arkaan ama ku dhow meesha ay wax ka dhaceen xarig ayaa la geliyaa iyadoo muddo qaadata in la sii daayo marka la daayana waxa ay tagaan iyaga oo aan aqoon waxa loo heystay
taasina waxa ay keentaa inay qaataan go'aan ay uga tagaan dalka oo dhan. Midda labaad, xamar reer badan ayaa laga biilaa dhaqaale yar oo laga shaqeeyo gaadiidka bajaajka. Dadka ugu badan ee kaxeeya waa dhalinyaro, qaarkood ciidanka horeeya ama ka dambeeya ayaa dilay, qaar kalena jidka ma mari karaan oo lacag aan ahayn tii canshuurta ayaa laga rabaa. Dhalinyaradaas dhammaantood ma wada laha bajaajka ee waa laga kireeyaa oo lacag ayaa laga doonayaa inay soo xareeyaan. Jidkii ay ku soo xareen lahaayeenna dhibaato badan ayaa ka jirta. Sida awgeed ayay ku qaataan go'aan ay dalkooda kaga cararayaan iyagoo ku biiraya dalal kale. Waxaad fahmaysaa dhibka ka dhashay marka ay dhalinyaradu ku dhalandhoolaan waddamadooda. Haddii aadan ka dhabeen ballanqaadkaaga, ogow qaarkood ayaa dab isqabasiin doona sidii ka dhacday kacdoonkii gugii carabta ee isu rogay jiilaalkii carabta. Dhanka dowladnimada, sida laga yaabo inaad la socoto dhaqankeena siyaasadeed, marka qof madax uu noqdo waxaa ku soo yaaca qaraabadiisa iyo dadka u dhow, iyagoo isku dayaya in awoodda iyo xilka madaxtinimo uga faa'iidaystaan si u gaar ah. Si gaar ah xaasaska iyo walaalaha madaxweynaha oo aan la aqoon ayaa soo muuqda. Ceeb ma aha inay muuqdaan, balse waxaa ceeb ah inay ka muuqdaan xilalka iyo awoodaha lagugu aaminay. La taliyaasha iyo xukunka madaxdii ka horreysay waxay lahaayeen la taliyaal mararka qaarkood siiya tala qaloocan, taas oo marka uu qaato isaga oo aan rogrogin saamaysa muuqaalkiisa iyo waxqabadkiisa. Ogow dadku ma yaqaanaan hebel ayaa sidaas igula taliyey, ee waxa ay fahmayaan in wax walba oo fiican oo la gaaro aad sabab u tahay, sidaas oo kalena wixii xumaada adiga ayay ku saari doonaan. Sida awgeed dooro la taliyaal fiican oo yaqaano dhaqanka dadka Soomaaliyeed, lehna iimaan iyo astaan qarannimo. Waxaa jirta aragti garsoor oo ah inaan waxba la xukumin marka ay xamaasadda farxadeed iyo tan cerow ay kacsan yihiin, oo adiga oo aad u faraxsan, aad u caraysan ama aad u qiiradaysan, waxbaha qaadan go'aan kama dambays ah. Dowladaha aan diriska nahay Allah ayaa iskaanyo baday, waana lama huraan inaan si nabad iyo isqadarin ah ugu wada noolaano deegaankan. Sida awgeed u fiirso hadallada iyo falcelinta aad siinayso madaxda dowladahaas, sababtoo ah hadda musharax ma tihid ee waxaa tahay madaxweynaha muwaadiniinta Soomaaliyeed ee jooga jamhuuriyadda iyo kuwa maqan ee dalal kale ku hoos nool ama dhibkii dalka ka dhacay ka cararay ee qaxooti ku jira. Tallaabo walba oo aad qaado saameyn ayay ku leedahay Soomaalinimada, sidaas oo kalena go'aan kasta iyo hadal walba oo kaa soo fula natiijo ayuu sameynayaa. Ku dadaal inay noqoto mid dan u ah muwaadiniinta iyo dalka sidii aad horey u ballan qaaday. Gacantii aad goyn weyso waa la dhunkadaa ama waa la shumiyaa. Ninkii aad dili, ninkii aad degi, ninkii aad dabin u qoolayso waa la isu kala daadiyaa yaanu kaa didine. Waxa ay ku fiican tahay taasi cilaaqaadka dibadda, marnaha u adeegsan madaxweyne muwaadiniinta gudaha. Waxaad ogaataa in aan maanta Soomaali badan laga dhaadhicin karin dhaqankii ahaa in madaxweynaha aabe ay dhahaan xaaskiisana hooyo, adiga oo taas og waa inay kala soconaadaan qoyskaaga iyo dowladnimada, kuna talagal haddii la arko iyada oo qoyskaaga ama qof qaraabadaada ka mid ah oo aan si sharci ahayn u adeegsanaya awoodda dowladnimo, waxaa soo bixi doonta niyajab iyo in la yidhaahdo dheeraa waqtigu iyo goorma ayuuna dhaafaya. Muwaadiniinta Soomaaliyeed badankood waxaa ku yaal booga ay hadalladu damqiyaan. Waxaa jira siyaasiyiin caan ku ah inay damqiyaan boogaha dad aanay waxba tari karin, iska jir inay ku hadlaan adiga oo aan ogeyn. Hadda waxaa socda halaabuur kuu marinayo heeso iyo gabayo soo dhoweyn ah, waana caadadeena markaan aragno madax u muuqata inay wax tarayaan, waxaad soo ogaataa inay ku soo daba jiraan kuwo lagugu dhaliilayo haddii lagaa waayo wax lagaa filayo. Mudane madaxweyne, waa lagu hamuun qabaa ee u muuqo sida lagu malaynayo.